burbur aad u xoogan u geysatay magaalada qaybeed ee kala duwan waxay dadka reer Beledweyne shacab weynaha reer Beledweyne ee rajo aad u weyn ay ka qabeen inay mar kale xaafadooda ay ku soo laabtaan isla markaana goobii uu burburku xoogan u geystay fatahadii Beledweyne ku dhufatay ay hagaajistaan laakiin taasi ayaa noqotay halbacaad lagu lisay oo waxa mar kale sidaad u jeedaanba oo wabiga Shabeelle ee dhaxmara Beledweyne oo soo fatahay xaafada qaar ayaa dadkii ku soo laabtay inay soo degaan mar kale kana yimiday deegaanka Ceeljaale ay mar kale dib ugu laabteen inay aadaan deegaanka Ceeljaale xaafada hadda dhex taaganahay waa xaafada dhagax jibis qayb ka mid ah waxaana sidaad u jeedaanba ay gabi ahaanba biyaha qeyeen xaafadii lagu soo laabtay guryahan idin muuqda waxaa soo degay dad ka soo laabtay fatahadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne kuwaasi oo ka soo guray deegaanka Ceeljaale haddana waxaa qasbin ku noqotay inay u laabtaan deegaanka ay ka soo gureen Ceeljaale ilaa guryahoodii waxaa saameeyay fatahadii oo hadda sameynaya mar kale wabiga Shabeelle dhaxmara Beledweyne waxaan soo booqan doonaa amaan aadi doonaa goobo kale ay biyahani wax yeelayeen iyo wadooyin waaweyn ay biyaha ay xireen way soo raaci kartaan halkaan taaganahay waa xaafada dhagax jibis halkaad u jeedaan waa barta ka xaafada dhagax jibis in ku dhow laba bil koor halkan waxay ahayd goob aad u camiran isla markaana ay dadka xaafadaha isugu soo bixi jireen maqaayada saad u jeedaan waxay ahayd goob shaxa laga cabo isla markaana subaxii ay dhalinyarta iyo dadka halkan degan ay ku qaxwayaan galabkii oo kale way ka casriyi jireen in ku dhow laba bilood halkani wax dhaqdhaqaaq kama fulin islamarkaana waxaa saameeyay fatahadii ay ku dhufatay Beledweyne iyadoo ay taasay jirto ayaa waxaa wabiga Shabeelle oo mar kale dadkii markay soo degayeen oo ku soo fatahay xaafada dhagax jibis goobtan kale oo jeedan waxay ahayd goob ganacsi islamarkaana ay ka furnaayeen farmashiyaal iyo waliba dukaamo aad loog adeega jiray dhaqdhaqaaqii isku socodkii Beledweyne ayaa laba isbuuc koor waxay u muuqatay mid soo laabanaya rajadaasina ay reer Beledweyne ahayd mid inuu rumowday u dhowdahay hase ahaatee taas ayaa suurtoobi wayso oo mar kale ayuu wabiga Shabeelle u fatahay waxaan kaloon aadi doonaa goobo ay biyaha ay xireen isla markaana ay qashinaan iyo waxyaabo kale aan dhabahaasi aan laga mari karin ama wadadaasi aan laga mari karin ay saareen goobtan aad u jeedaan waxay ka mid tahay goobaha xireen isla markaana ay saameysay fatahadii ku dhufatay Beledweyne in ka badan laba bil koor ayay ahayd markii halkan ay biyo aad u xoogan ay soo galeen taasi oo wabiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne uu ku soo butaacay xaafadaha qaar ayaa gabi ahaanba burbursan wadooyinka ayaaba u jeedaan in ay xireen goobo ganacsi ama bisnesiya yararka meelaha lagu samaysto oo kuwaasi oo sababay in wabiga Shabeelle biyihii qaadayeen ay ku xoog bateen ay soo qaadeen goobahaas isla markaana ay wadooyinkii la adeegsanayay shacabkii halkani deganaa ay isku marayeen oo ka xiray waxaa laga yaabaa marka ay dib u soo degaan dadka halkani degan ama shacab weynaha goobahan ku sugan in ay wadadaani ay furaan ka hor ama mari karo ama ma sababaysto in qof shaqsi ah ugu yaraan qof shaqsi ah oo goobtaasi maro iska daay wax gawaarida baabuurta la adeegsado xitaa mootooyinka la adeegsado in ay maraan iska daay haddii xitaa ay biyahan ay ka naqaan in la mar iska daayo qof shaqsiya xitaa ayaana mari karin oo waxaa ku go'an goobo ganacsi oo bisnesada yararka meelaha lagu samaysto ay soo qaadeen biyihii Beledweyne ku soo bataacay goobtan dhabadaana waxay ahayd laba bil koor dhaba ay isku marayeen dadka xaafadahani degan oo ahayd mid ay adeegsadaan isla markaana ay u adeegsadaan suuqa weyn ee dhagax jibis si ay ugu soo adeegtaan goordhowna waxaa booqan doonaa suuqa dhagax jibis kani waa holka weyn ee dhagax jibis halkaas oo ah goob lagu ganacsado isla markaana ay dadka xaafadda ay u tahay goob ay ku ganacsadaan in ka badan 20 ruux ayaa goobtan ugu furneyd meherad yar oo ganacsi isla markaana goobahan waxaa ka mid ah goob waxay lagu iibi jiray laba bil koor inkastoo aana sidii Beledweyne biyaha looga qaxay aana goobtan lagu soo laabeen ilaa ma dad yar yar ah oo fara ku tirsan xaafadda dimarkay u soo galeen ganacsigooda halkaas ka bilaabay in ka badan 20 ruux ama 20 qoys ayaa halkan ku ganacsan jirtay oo qaarkood ay gadi jireen dalabyada kala duwan ee ka soo baxa dalkeena kuwa kalena ay ahaayeen kuwa qaloy dalo yaqaana ama hilibka iibiyo holkani waa holka weyn ee dhagax jibis waxaa la dhisay ilaa 1990-yadii dawladda dhexe ee Soomaaliya xilligaasi ayaa dhidibada loo taagay ama halkan lagu dhisay
وحنا أي دت كاني أي هل كاني جوب أي أدو جناح سدان مهردي يركا جناح سيكو جناح سنة ين أنت بدن وحكة قاعدي بيه مهردي يركا جناح سيكو هل كاني يلي أنت بدن وحكة قاعدي بيه وينا كل فتي بلد وينا إلا ما لقر ربو ضدير يرى أو goobaha ku ganacsanayeen meesha ka qaatay in waxaan soo arki doonaa goobaha ganacsi oo halkaan yeelay isla markaana ay biina qaadeen ay darbida ay saareen in kani wuxuu kamid yahay meherada ganacsiga ee halkaan yeelay isla markaana ay wax yeelay fataada dhawaan ku dhufatay balad weyne in wadu jeedaan goobaha goobta ay geysay biye waxa lahaa in shakhsiyaad kamid ah shakhsiyaadka halkaan ku ganacsanayay oo u furneed meheradaani inkastoo ay biye ka qaadeen hadana ay darbida u saareen in wax laga yaabaa markii soo noqdeen meheradiisa dib u furo karo waxa ka daran kuwa ay biye ka qaadeen isla markaana meheradoodii in dhinacay u raacdan aan haysan wali waxaan ku guda jirnaa warbixinteena ku saabsaneed xaaladda magaalada Baladweyne inkastoo mar labaad ay biye ay ku soo fatahayaan Baladweyne kani wuxuu kamid yahay dadkii ka barakacay fatahada dhawaan ku dhufatay Baladweyne isla markaana markay biye laabteen dib ugu soo laabtay xafadiisa waa kana asigoo noo sheegayo in oo mar kale ay halis u tahay inuu ka qaxa xafadiisa haye Cabdul السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معكم عبد القادر سعد ولو يقان عبد الله والله بيها وقحني بحدي وقمت كوا قحنا كجرني وأنا قحني الحمد لله مركز نبي وأنا غير صار نقدين كوك صار نقدين خمد هاي هذا أنا وأجينا بيها تنا وصار نقدين أو هذا ول أو متى هذاك إنه وهاي تنا هذا وقحنا مرلا هذا وقحنا marka hadda waxaan joognaa suuqa qudarta ee Xajibis suuq xaafada Xawataaga gaar ahaan dhaanta ee Xajibis suuqaarta suuq hoolkan joognaa biyuhu waa dhaafeen hadda xaafadaha in hadda Xajibis saaxiibka u dhawaa dhawr walin ugu haayaan marka waxaan ma taqaana alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa Ilaahay keenay waa qadar Alle waa qaadanayna hadii hadda naga noqdaana waa alxamdulillaah hadii hadda si hayaan waan qax labaad dane qax labaad waa dane adiga Abdul Qadir Khan hadii biyaha soo bataan maxay idii qorsheysan والله هذا قرشي وهو عادي بيان صابتان إن خلق حادر. كل بيت ديجان كم. ديجان قصة وجورين خلنا قضوا. ما أنا بنانا هاتو أما متقارن أما عدا كو قرقة حنا قتو. أنا مرة بعد ده ميشا متقارن قصة نقضي قصة وجورين خلنا قضوا. إذا تا متقارن رجينا. إن عبد القادر هذا كاهن سامين أنت لقى يكوية لتفتات وكل فت بلد وينه. والله بالله الحمد لله وتهدي أنا هذا واع أنتي تلك عين تكمل تهاي. laakiin waxaan ku sheegayaa on meesha umadda waxa waa la soo gargaaray umadda marka si xaq waxa loo qaybiyo maartii umadda ku qofkii soo dhiibtay inuu masaakiinta siiyo ayaa lagu tala galay ma aha in jeebka ku shubaysid marka waxaan ka codsanayaa umadda wax loo soo dhiibayo in dadka wada gaarsiiyo haday gaarsiin karin wada gaarsiin karin waa umadda masaakiinta oo soo qaxday ayaa lagu tala galay lagu ma tala galin in dukaan furartay lagu ma tala galin in mataqaana oo meel larkii meel la siiyo oo mataqa jacsi ka dhigalayra dadka biyaha ka qaxay lagu talagalay dadka biyaha u jeed ka qaxay lagu talagalay waxa islaanka oo mataqaana soo dhiibaan sida xaq ah loo dhiibaan leeyahay ma karto waa maasada Abdul Qadir in adiga ahaan ma jiraan wax qalab ah ama gurgi ku yilay ay ka qaadan biyihi walaahi ay jiraan waxa la tiri kara ma hanna mataqaana laakiin markii hore xoga inta culayska badan waxaan saaray alaabtayga ay halaabaysan ka qaato laakiin waxyaalaha ma waa iska jira ana shubato iyo gurgi iyo qoyay iyo mataqaana iyo alaab kale iyo sareero qoyay iyo waxyaalaha badan ay jiraan musuqshay oo mataqaana dib tagtay oo wax badan ay jiraan alxamdulillaah awal ma aratay waxa Ilaahay keenay waa alxamdulillaah hadda waa ahintaan iyo alxamdulillaah biyahan aan ka cabsahay rabbi waa maasantaa een kani waa mid ka mid ah dadkii ka barakacay fatahadii ku dhufatay Baladweyne isla markaana dib ugu soo laabtay xaafadihiisi een hadana ayuu sheegayaa in mar kale oo xaafadiisa oo dib ugu barakacay waxaan mar ka barakacnay magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafada dhagax jabis markii aan ka barakacnay waxaan tagnay meesha la yiraahdo jeentaan tagnay waa soo noqonay magaaladii aan soo galnay hadana qaxitaan labaad ayay inagu ku barakac labaad ayay inagu dhacay waxaanan u sii barakacaynaa hadda xaggaas iyo ceel jaalle xaggiis ayaan u sii barakacaynaa beedaata aad ayay nagu hayaan marka biyaha barakaca ah hunay nagu hayaan adiga ahaan biyihii weynaa ku dhuftay Baladweyne waxa ay saameyn ku geysteen miya jira dhibaato xog leh inoo geysteen wax badan bay inoo geysteen alaabtii oo dhan bay naga qaadeen dhibaato fara badan bay inoo geysteen kuwaas kuwaan haddaan uhna waa si nuuciyo kale oo hadda adiga ahaan biyaha waa ka barakacday waa haddaan ma barakacu hayaa waa raro waa
halkaad u jeedaan waa dhabihii weynaa ee loo yaqaano qaarkood dadkana u yaqaanay jidka fagax, dad kalena u yaqaaniin dhabada jidka jayga. Dhabadani weynaad u jeedaan marka laga soo tago laamiga weyn ee dhexmara magaalada Beledweyne waa wadada dhinaca koonfureed u baxda magaalada Beledweyne, isu socodkii gaadiidka ilaa iyo dadka shaqsiyaadka maraya gabi ahaanba way xirmeen oo waxaa soo buux dhaafiyey mar labaad biyo u keenay webiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne. Tani ayaana noqonaysa biyihii labaad ee ku dhufta magaalada Beledweyne, iyadoo dadka qaar marna la sheekaysanana ay noo sheegeen in ay mar labaad ay doonayaan inay barakacaan islamarkaana aadaan deegaanka Celjaale. Weli waxaan kuga jirnaa warbixintii aan ku eegayna xaalka magaalada Beledweyne iyadoo mar kale ee webiga Shabeelle dhexmara Beledweyne uu ku soo butaacay. Waa kan mid ka mid ah shakhsiyaadka ka mid ah inuu soo degay xaafadaha isla markaana maanta noo sheegay inuu dib ugu laaban doono deegaanadii uu ku soo guray. Meesha joogna waa keligii dhagax jabis. Biyihii hore hadday tageen biyo kale oo duulaana oo xoog badan ayaana hayo. Cidihii meel ka baxaanay leen waa ku dhex gootoon. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa naxariis iyo maaragtay roonaan. ibnaadankana inuu nala arka waxaas Ilaahay keeno culayska ka jiro oo ilmihii iyo xaafadihii iyo wixii uu isku go'toon yihiin. xaafadaha inta badan waa ku jiraan, qaarna ma gaarin. dadkii shalay soo degay haddana saaka waa guuray. Ilaahay baa wax ka tari kara arrintaas. Ilaahay ha saqiro, saasaan leynahay. Halkan waa mid ka mid ah dhabooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Beledweyne, iyadoo ay biyihii ku dhuftay Beledweyne ay xireen. sidaad u jeedaanba geedkani weyn waxaa keenay biyihii xoogga badnaa ee Beledweyne ku dhuftay, iyadoo marba marka ka dambeyso ay dadka barakacyaasha dib ugu soo laabtay xaafadoodii ay ka baxaan. inkastoo mar kale ay webiga Shabeelle dhexmara Beledweyne oo biyi soo rogaal celiyey, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa weli kugu jirnaa warbixintaan idinka diyaarinayna. Waxaa intaan ku soo afmeeraynaa warbixintaan ku eegayna xaalka guud ee magaalada Beledweyne. Shadeef Cabdi Maxamed, Star TV, Beledweyne.